guudaha waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka Soomaaliyeed oo runtii iska kaashanaya yar iyo weyn, gaar ahaan reer Muqdisho iyagoo ka xun wixii dhacay, haddana inay u istaageen runtii dadkooda inay u gurmadaan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Intii dhimatay Allahu naxariisto way ku shahiideen, shahaadadooda Allahu aqbalo, inta dhaawacana Ilaahay haynoo caafiyo. Intaa kadib, kuwii waxaan sameeyey ismayl ahayn marna, sidan oo kale dadku isu kaashanayaan, waxay rabeen inay dadka niyad jebiyaan, waxay rabaan inay maxaan ku dhahaa la kala cararo, waxay rabaan inay dadka Soomaaliyeed ay u celiyaan xilliyo hore oo lasoo dhaafay. Runtii meeshaas waa lasoo dhaafay, dadka Soomaaliyeed niyadooduna aad bay u adag tahay, go'aan bay gaareen, go'aankooday ku soconayaan. Waxaan rajaynayaa insha allah xaruntan guul baan u rajaynayaa runtii la sameeyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dadka aan excesska meelaha kale u heli karin inay imaadaan ood u dhib yaraysaan waad ku mahadsan tihiin. Tii dhexna way shaqaynaysaa. Waxaa kaloo diyaar oo xarun kale diyaar la gobolka Banaadir. Marka ay hoob Cabdullaahi awe iyadana waxaan rajaynayaa insha allah layska caawiyo gobolka Banaadir, iyadana xarun kale inay ay waxay diyaar u yihiin in halkaas from tomorrow. Caawa shir baan ka soo baxnay hadda oo golaha wasiiradu ay lahaayeen. Runtii waxaa joogtay hay-addan sodma, iyadana waa joogtay guddoomiyaheedii. Waxaan farnay inay xarun kale oo saddexaad in laga sameeyo meeshaas. Maxaa jira dad fara badan baas ayaan halkaas access u lahayn baa jira oo dhinacaas kale, ayaguna wax badan ka qabanaya. Anigoo u hambalyeynaya runtii, kuna ammaanaya ardayda qaybahooda kala duwan oo ay ardayda jaamacadda ummaddu kow ka tahay iyo ardayda kale ee Soomaaliyeedba, go'aan waxaa la gaadhay beri laga bilaabo saddex beri fasax ayaa la gelinayaa iskuullada iyo jaamacadaha, waxaana loogu talagalay in ay ka qayb qaataan maamulka iyo macallimiinta iyo ardayduba gurmadka dadka Soomaaliyeed loo fidinayo inay ka qayb qaataan ayaa loogu talagalay. Waxaa kaloo haddii la yidhaahdo hay-adaha dowladda qaybahooda kala duwan oo dhan ayagoo hay-adaha u socda ay imaan doonaan, xarumahan oo kale ay imaan doonaan. Waxa ay ku tabaruci doonaan wixii loo baahdo, wixii kharasha ay awood u leeyihiin bay ku tabaruci doonaan. Dadkooda walaalahooda iyo hiili hoo la garab istaagi doonaan haddii la yidhahdo. Dhammaantood ayay wasiirada ay hormareen, hay-ad walba ciddii madax wayh ayada hor socoto. Dowladdu lacag bay ku deeqday oo lagu caawin doono dadkii Soomaaliyeed maxaan ku dhahaa dhibaatadu ay meesha ka soo gaadhay haddii la yidhaahdo. Tallaabooyin kale oo runtii amni iyo tallaabooyin kale oo waxyaabooyin fara badan runtii lagu qabanaya ayay xukuumaddu qaaday. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye in dadkii ku geeriyooday meesha sanad xalay madaxweynuhu uu ballan qaaday, ayadana dadkaas agoontii meeshaas ku agoontowday inaysan tabin waalidiintood. Waxaan la garab taaganahay inaan waxbarashadooda iyo caawintooda inta kaleba ay xukuumaddu qaadi doonto haddii la yidhaahdo. Dadka dhaawaca waan aragnay intii aad u samayseen gurmadka ee tagtay waa tageen, inta kale ee jiiftana waa laga warhaynayaa guddi heer wasiira wasiira iyo gobolka ka kooban. Gobolka Banaadir ayaa loo magacaabay, marka bit by bit bay ula socon doonaan xaaladooda say tahay haddii la yidhaahdo waa lala socon doonaa. Marka dhammaan waxyaabahaasoo dhan waxyaabo layska kaashan doono shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan ugu baaqayaa runtii dadka Soomaaliyeed, marka koowaad dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay khawaarijta haddaad rabteen nooca yihiin in laydin fasara, haddaad rabteen midabkooda, haddaad rabteen waa kuwaas. Xalka keliya leen waa inaan la dagaalanaa, xalka keliya leen waa inaan iska xoraynaa. Sidaa darteed dagaal baa ku socda. Markaan furumihii looga soo adkaaday sidaad idinkuba ogtihiin, oo bannaanka looga soo adkaaday iyo dagaalkii foolka foolka ahaa ayay inoo soo daba mareen, oo ay laynayaan oo ka aargoosanayaan hooyada iyo dhallaanka iyo odayga iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ilmahooda ku karsanaya inay yaanyada ay iibsadaan ay iibiyaan ayay ka aargoosanayaan. Marka nimanka noocaas marka u fakaraya oo dhaqankooda uu sidaa yahay, waxaan ballan qaadaynaa in loo aargudo dadka Soomaaliyeed, waa loo aargudaya. Dalkana go'aan aan kasoo noqosho lahayn waaye nimankaas dalka in laga xoreyo. Marka xanuun baan maraynaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay inaan ugu baaqayaa sabir iyo deganaansho iyo dulqaad inay u yeeshaan dagaalka socda, waxyaabaha inaga soo gaaraya.
waxaan rajaynaynaa muddo kooban inaan ku noolaano waddankeenna oo aan qarax lahayn, waddankeenna oo aan dil lahayn, waddankeenna oo aan meeshaan rabno si xora ugu socon karno ugula noolaan karno, innaga oo awood u leh inaan adduunyada la simanno, innaga oo awood u leh in xukuumaddu ay bixiso waxbarasho iyo caafimaad iyo inay infrastructure iyo dhaqaale iyo horumar inaan gaarno haddii Ilaahay raado. Intaba waxaa caqabo ku ah khawaarijta dhammaan shacabka Soomaaliyeed ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan. Waxaa la rabaa inay solidarity iyo isu hiilin iyo isgarab qabasho inay yeeshaan, inay ku soo daysadaan dhallinyarada yaryar ee saacaddan soo jeeda ee jaamacadaha dhigta ee u diyaarsan inay caawin u soo jeedaan. Kuwii maantoo dhan gabdhaha Soomaaliyeed ee maantoo dhan biyaha iyo raashinka yaa ayagu jeebkooda intay ka soo gadaan qaybinayay oo dhaawaca la garab taagnaa iyo dadka tabaalaysan in lagu daysado, in lagu daysado hay-adaha ay ka mid yihiin dee hay-adahan hadda halkan taagan oo dhan oo runtii ayagana waxaan oo dhan qabtay ilaa haddana taagan una taagan inay caawo dhan u taagnaadaan, inay u adeegaan dadkooda, inay ku daysadaan kuwa berri bilaaban doona. Dhakhaatiirta waan ammaanayaa way mahadsan yihiin, laakiin markan waxaan ka codsanaynaa inay volunteer muujiyaan. Kuwa private kaleh waxaan rajaynaynaa inay private-kooda ku qaabilaan dadka walaalahooda ay ku daaweeyaan, sometimes-na inay yimaadaan oo meelaha qaliin ka jira ay yimaadaan oo ay volunteer noqdaan oo ay sameeyaan. Aan ka codsanaynaa dalkeenna dadkeenna dibadda jira daawadayaal inay noqdaan lama rabo. Dagaal baa socda dalkooda inay ku soo contribute gareeyaan, inay ka qayb qaataan, inay badbaadiyaan dadka ayaa la rabo. Abaaraa dhacay, waanu qaylinay, waxaan lahayn badbaadiya haddeertana tan oo kalaa dhacday masaa'ibta marka waa laysgarab istaagaa, in laysgarab istaagaan u baahannahay. Culimada Soomaaliyeed, dhammaan qaybaha kala duwan ee dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa in la istaago oo nimankaas la iska celiyo, dadkana loo gurmadaa la rabaa. Intee inaga xanuunsan, allah caafiyo dhammaantiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaana rajaynayaa insha allah inaan iswada garab istaagi doono.